وصير كارهماها دي بدي دولة فدرالي قاهي صومالي احمد عيسى عودة ودوام ورئيسي سيي تلفشن كالعربية ايا شركة دي بيوالي لقلي هاي دل كا امارات كا عربتا اتلمر شركة دي بو عصريين تي يولي با بلالين تا كو دا مقالة برا ييني مدوني كو دنبي كفو قني دي فلالي دي كو امدن مدى يوو دا شركة صومالي هتبا حكومة صومالي لانا waxay kaga jawaabtay hadalkani kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada federaalka ah ee soomaaliya waxaana ay fariin adag u dirtay xukuumadda madaxweyne farmaajo qoraalkani oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan oo ku qornaa luuqadda carabiga oo nuqur ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishon kariel ayaa waxa uuu dhignaa sidan دولة الجمهورية الصومالية وحيكون تعي هذا الكفّ الصوّي وزير كهرباء دولة الصومالية إنه كيس وهاي سكور كان كي يخال خلقه إنتا حير كلا بدو وضن الجمهورية الصومالية يولي با الإمارات العربية دولة تأكّد درنة الصومالية وحي تدل بدن كوب حسي إن هو يستأجر سلّم مركزين السياسة في سوّم شارع دم مالكشي يولي با هرمارينية دولة الإمارات العربية كوا دولة الجمهورية الصومالية. taasi oo ah waxaan marnaba la aqbali karin jamhuuriyadda somalilan waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn soomaaliya waqti xadirkana ma jiro wax isfahana ama wadahadalla aho u socda jamhuuriyadda somalilan iyo weliba soomaaliya maadaama aanu maamulka muqdisho ka jira ahayn maamul mas-uula islamarkaasina aanu daacad ka ahayn wadahadallo midhodhalo oo ay labada dal ku kala baxaan ugu dambayna dowladda jamhuuriyadda somalilan waxay isu buuxda ugu wargelinaysaa dowlada imaaraadka carabta ee aanu walaalaha nahay dowladaha xubnaha ka ah jaamacadda carabta iyo weliba adduunka intiisa kale in madax banaanine somalilan ay tahay mid aan kallaabasho lahayn isla markaasina dadka reer somalilan ay diyaar u yihiin inay ka midha dhaliyaan qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin wax kastaoo ay ku kacdo iyo weliba wakhti kastoo ay ku qaadato